runtii horta waa su-aal ku habboon in wax la iska warsado khudbaddii sharafta lahayd uu ka jeediyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya fadhiga gaarka ah ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee maanta qabsoomay. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsanaa uu madaxweynaha ka hadlay waxay ahayd in baarlamaanku uu yahay budhigaha qaranka soomaaliyeed, waana adduunka dhammuna ka yaho barkee kongareeska maraykanka wuxuusan kongareeskii senadka gaarin, maraykan madaxweyneheed ma gaari karo, shaksina ma gaari karo. Madaxweynaha maanta wuxuu caddeeyey in asaga iyo shaksi jiraba oo nooc warba ahaadee inuusan go-aanka masiirka ummadda soomaaliyeed usan lahayn. Masiirka ummadda soomaaliyeed bacdallaahi ka sokow baarlamaanka inuu yahay budhigaha jira ee rasmiga ah ee baarlamaanka hoggaanka qaranka laga maamuli karo. Wuxuu rash caddeeyey in wax allaale wixii lagu soo heshiiyo oo magaalada dhusamareeb caasimadda galmudug madaxweyneyaasha iskugu imaanaya dowlad goboleedyada iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo runtii mataqaana guddoomiyaha gobolka banaadir duqa magaalada Muqdisho madaxda dowladda federaalka waa si uu hogaaminaya madaxweyne maxaa cabdullaahi farmaajo in wax allaale wixii lagu soo go'aamiyo in lasoo dhexdhigaayo baarlamaanka, baarlamaankana markaa uu go-aan ka gaarayo go-aanka baarlamaanka uu madaxweynaha ayidayo. Waana arrinta runtii meel loo dhaafo aysan jirin. Ummadda soomaaliyeed waxaa matala shacbiga, golaha shacbiga matala shacabiga soomaaliyeed waxaa matala golaha shacbiga. Mar hadday golaha shacbiga matalaan meel kasta ha jooga, gobol ha jooga, degmo ha joogo, waxaa kulanti mataqaanaa lagu qasban yahay go-aan kastoo soo baxa in lagu soo celiyo madasha golaha baarlamaanka. Marka lagu soo celiyo kabacdina go-aankii laga gaaro hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo inuu noqdo barnaamij la meel mariyo mataqaana madaxweynahan uu saxiixo, ummadda soomaaliyeed ay ku qancaan insha allahu tacala bidinaa karim. PC waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka PC